Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa sanadkan gudihiisa ka qaybgelaya doorashada madaxweynenimo ee dalka Kenya. Odinga oo ah hogaamiyaha iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee ODM ayaa la filayaa inuu ku soo baxo doorashada Kenya ka dhacaysa 9 bisha Agoosto ee sanadda 2020-ka. Madaxweynaha xilligan ee dalka Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, oo toddobaadkii hore hadal ka jeediyey goob fagaare ah, ayaa sheegay in Odinga uu u qalmo inuu noqdo madaxweynaha Kenya. Hadalkaasi oo kor u qaadaya rajada taageerayaasha xisbiga ODM, siyaasigan oo ka mid ah kuwa ugu caansan hogaamiyaasha mucaaradka ee qaaradda Afrika ayaa ka mid ah dadka taageera qadiyadda madax bannaanida Somaliland, isla markaana si daahfuran uga hadla qadiyadda Somaliland. Waa Raila Odinga ayaa hadal uu sanadkii 2016 ka jeediyey aqalka Chatham House ee dalka Ingiriiska. Waxa uu ku sheegay inuu taageerayo in Somaliland la aqoonsado. "Waxaan taageere adag u ahay qadiyadda aqoonsiga Somaliland, sidaasi ayaan idhi anigoo aan wax cabsi ah ka qabin ama aan isburinaynin. Waxaan ka mid ahay hogaamiyaashii ugu horreeyay ee booqday Somaliland markii saaxiib Kay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigal uu noolaa," ayuu yidhi Raila Odinga xilligii uu Somaliland hogaaminayey Allaahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigal. Ayaa Odinga soo booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu la kulmay madaxweyne Ciigal. Waxaanu Ciigal warqad khusaysa qadiyadda Somaliland uu ugu dhiibay madaxweynihii Kenya ee xilligaasi, sida uu ku waramay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Siciid Gees. Sidoo kale Gees waxa uu qoraal uu qoray kaga waramay in Odinga inta aanu Somaliland iman uu Kenya si wanaagsan ugu soo dhoweeyey wafdi uu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigal horkacayey oo Kenya safar shaqo ku tegey. Ugu dambeyn, haddii doorashada madaxtinimada Kenya ee sanadka 2020-ka uu Odinga ku guuleysto, waxa ay noqon doontaa saaxiib weyn oo Somaliland ay ku leedahay Bariga Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Oo Maxamuud Salabaan, Telefishinka Caalamiga ee Somnews TV. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.